4,531 arday oo kamid ah 16,000 ee arday ee galaya imtixaanka guud ee shahaadiga dawladda Puntland ayaa maanta gobolka Bari uga fariistay imtixaanka. 72 xarumood oo ku yaala 6 degmo ee gobolka Bari ayaa imtixaanka si habsami leh uga furmay. Magaalada Boosaaso oo tirada ugu badan ee gobolka Bari u fariisanaya imtixaanka ayaa mas'uuliyiin ka tirsan goleyaasha kala duwan ee dawladda ay si rasmi ah u daahfureen imtixaanka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dawladda Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan iyo mas'uuliyiin kale ayaa dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary waxay si rasmi ah uga daahfureen imtixaanka iyadoona ay dhanka kale hareer socdeen taxaddar ku aadan xanuunka COVID-19. Ugu horeyn gudoonka waxbarashada gobolka Bari Shamis Muuse Koonte ayaa faahfaahin ka bixisay imtixaanka ay ardaydu galayaan, waxaana dhanka kale goobta ka hadlay Maxamuud Nuur Jaamac Geedi, maamulaha iskuulka Boosaaso Public. Ilaahay baa noo sahlay inaan maanta furno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Dhammaan imtixaankaasi wuxuu ka furmayaa 6 degmo ee gobolka Bari, wuxuu ka furmayaa 72 xarumood oo gobolka ka mid ah. Waxaa u fariisanaya arday dhan 4,531 arday, 1,654 waa dugsiga sare, 2,877 waxa weeye dugsiga dhexe. Waxaa sidoo kale imtixaanka gacanta ku haya oo habsami u socodkiisa loo soo xulay, runtii wasaaraddu u soo xushay 4,200 kormeere. Waxaa sidoo kale xarumaha diyaar ku ah 2,400 kormeere oo 19 ka mid ah ay yihiin dugsi sare. Shadu iyo tacliinta saynala joogo iyaga ayaa insha Allah ta'ala laga qaadanaya wixii awaamira iyo wixii magaranaysa tala ah iyo wixii istamicad ee la isku adeecayo oo la isku maqlay, iyaga ayaa wixii hogaana tiimka wasaaradda waxbarashada ayaa maamulaya xarunta insha Allah diilaha yiraahdo, oo isugu jiraan supervisorada iyo macallimiinta ilaaliyayaasha oo la socda iyo kalkaaliyayaasha dhammaantood, iyaga ayaad ka marqaadanaysaaniin wixii oo dhara iyo wixii amara insha Allah ta'ala iyaga ayaa la wareegaya wixii ka dambeeya maanta iyo inta imtixaanku socdo geed ahaan dhammaanteedba. Ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso Saciid Maxamed Garoon, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Axmed Cali Cabdullaahi Xirro, iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa dhammaantood guul u rajeeyay ardayda imtixaanka u fariistay. Ardayda sharafta leh halkan bisha 7-da imtixaanka uga furmaayo Public Secondary School, marka hore aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa inaad halkan soo gaarteen imtixaanka dugsiga sare Form 4. Idinka iyo waalidiintiini macallimiintii waxay idin soo bartay dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo. Kelmad dardaar aan oranaya waxa weeye, dugsigan marka hore horta taariikh fiican buu leeyahay gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Ilaahay idinkii guushii iyo tusaalenimadii ku deeshadii looga bartay baan idinka filaynaa. Ma rabo inaan idin daahiyo, ardayda waxaan rajaynayaa guul, waxaana rabaa oo kaleeto haddii Ilaahay idmo sidii laydinka bartay iskoolka Public inaad sidiini kaalinta koowaad u gashaan oo gobolka Bari magaciisiina soo jiidaan, degmada Boosaaso soo jiidaan. Waxaan rabaa misan inaan ku booriyo, markaan waxaan jeclaa gabdhuhu inay galaan gabdhu, wiilashu markasta iyaga qaada hebel hebel hebel, markaan waxaan runaa gabdhuhu inay galaan haddii Ilaahay maayo kaalinta koowaad. Waxaan leeyahay anigu haddii horaan halkan isugu sheegna wax leh tartan bay goboladu galayaan waxbarashada iyo wax kasta, laakiin maanta goobta waxbarashadan taaganahay. Haddii tartankii yaa laylaawo sida gudoomiye kuxigeenku u sheegay, waxaan leeyahay tiriibkan gabdhaha weeye, gabdhahan siinayna insha Allahu dadaalna waa ku malaynaya. Iskoolkaana gaar buu ku yahay inuu mar walba qaado. Haddii maantana waa rajaynayaa inaad qaadi doontaan haddii Allah idmo. Gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa dhankiisa ka warbixiyay dadaalada ay wasaaraddu u gashay qabsoomidda imtixaanka shahaadiga, waxaana uu ducda kale guul u rajeeyay dhammaan ardayda imtixaanka galaya. Mustaqbalka ummadda tan iyo dalka kani waa idinka. Halka maanta anagu aan idin hortaagannahay berri cidda la rabo inay dadka is hortaagto, inay dadka hanuuniso, wax u sheegto waa idinka. Wiilal iyo gabdho isku dhan idinka ayaa mustaqbalka dhow la wareegi doona insha Allah. Waalidka iyo macallinku waa barbaariye, waxaana uu barbaarinayaa mustaqbalkii ummadda tan, waana idinka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah noloshayada annaga oo joogna sida aanu hadda madaxda idinku nahay inaad berri idinkoo madaxnoo ah aan aragno, oo qaarkiin dadkiina halka kan fadhiya ay noqdaan madaxweynayaashii iyo wasiiradii iyo hogaamiyayaashii mustaqbalka ee ummadda tan. Waxaan aad u rajaynayaa dardaaranka inooga imanaya wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ku taxalluqa caafimaadka xanuunka safmarka ah ee caalamka oo dhan ka qeylaarsiiyey waxyaabaha
iyo talooyinka laga tabinayo inaynu qaadano dhamaanteen wax qofku kooban maaha duruufaha waa dareemayseen marba dib loo dhigayay een caalamka waxa laga yaabaa inaanay jirin dalal badan oo imtixaankan inagu maanta aynu u fadhino oo standardized testiga ama imtixaanka shahaadiga dalal badan oo caalamka ka mid ah uma suuragelin runtii uma suuragelin oo waa laga wada baqay caalamku waa ka baqay inay arday meel isugu keenaan innaga ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guushaas aynu hadda gaadhnay oo aad muddo sugayseen inuu insha allah natiijadeennina si xadir saaq abdullah faamus raadiyahay telefishinka dowladda puntland magaalada boosaaso